gomiyaha gudida wanaag farist iyo xumaan reemis ee caasimadda Hargeysa qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay sawirro ay muuqaaladooda ayay bulshada reer Soomaaliyeen shacleysan oo ku tilmaamay inay hayaan qaar dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka ka fog iyadoo dhalinyarada qaarkoodna ay baraha bulshada ku baahiyeen sawirro qaarkood ay hayeen qaar ay ku jireen muuqaalo aan qayb ka mid ah jirka ay qaawiyeen iyadoo sawirrada xilliyada ay soo dhigayaan ay soo raacinayaan qoraal uu ku qoray yahay horaa loo soconaya haddaba gudoomiyaha oo arrintaasi si adag uga hadlay iyo waxyaabaha ay diinta islaamku ka qabto ayaa ka hadlay waanu noqono ku ilaahay tilmaamayay gaalada qaar ka mid a wuxuu yidhi walaahi kala cambarhum adalmu yacni inay ka xusii xun yihiin buu sheegay xayawaanka inay ka liitaan maxaa yeelay waxaa kugu daliilay waxa weeye qiyamkii akhlaaqigahaabaa ka lumay oo waxa weeyaan way isdhex boodeen yacni ma kala socno wixii wanaagsanaa iyo xumaamay kala socod was dhex dhiga maanta waxa socoto wixii xumaa in wax wanaagsan loo muujiyo wixii wanaagsanaana wax xun in laga dhigo way noo muuqataa markaa nebigu wuxuu yihi alxayaau min aliimaan qofku inuu xishoodo waxay ka mid tahay iimaankiisa ka mid tahay yacni eeg iminka waanu asturannahay dariiqaanu maraynaa qofnama doonaya in cawradiisa la arko qofnama doonaya ceebtiisa in la ogaado laakiin social media wuxuu soo kordhiyey dadaan nagu diin ahayn waan nagu dhaqan ahayn waan islaam ahayn waxna xeerinayn in lagu daydo horumar baan ku gaarayaa been way ku gaari maayo takallufna wuu ka qaadayaa diindarna wuu ka qaadayaa cara ilaahayna wuu ka qaadayaa marka waxaan leenahay waalidka ciyaalkan dhalay way garanayaan anigu waxaan ogaaday dalka intaan joogay cilaaqada ka dhexaysa waalidka iyo ciyaalka caruurta inay kala fog yihiin wax alla waxay ka ogyihiin ma jiro caruur toban jira 12 jira ayaanu wada fadhiisannaa internetka waxyaalaha ay daawadaan waad ka naxaysa war kuwa dhalay meeya facebooki ku wadataa inantii mobilkeeda ku wadataa waxyaalihii ugu xumaa bay ku wadataa xataa inta loo yar la baari maayo marka waxaan odhanayaa waalidka caruurtooda la xisaabtamaan ha la fadhiistaan ha la sheekaystaan mataqaan waayahooda ka waraystaan akhlaaqda wanaagsan ha u tilmaamaan beydka ilaahay ha u soo kaxeen ha keenaan ha ka dhigo inuu beri isaga bedelayo yuusuf masaadka isaga jirna inuu isagu beri bedelayo ha ka dhigaan odhanay waalidka ilaahay ka cabsada caruurtan adduuniya akhrinta arday doonaysa inay ku anfacdo aakhiradoodii adduunta maanta aakhiradooda ku dadaa waxay nooga qorshaysan marka hore inaan u naseexeyno hadday naseexada qaadan waayaan inaan sharciga la tiisano isla joogta dalka qaanuun baa ka yaala markaan maxkamada tagno weliba waxaan leeyahay isteeshanada booliiska taliyaha iyo taliyayaasha booliiska haysta waxay xaq u leeyihiin inay isla joogta faxshada dariiq ku samaynaya inay soo qabtaan ay maxkamadda u gudbiyaan waxa u yar lix bilood oo xariga uu jira lix bilood oo xariga ayaa uu jira qof alla qofkii ku xadgudba akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo dhaqankii ku xadgudba in la soo qabto oo maxkamadda la geeyo oo la xukumo wey waa xadka uu yeelanayo wey yacni siduu uga joogsado waxaan foosha xun marka waxa wanaagsan annaga waxay inoo qorshaysay wax kale maaha inaan ummadda u digno oo meelaha maydaanada iyo masaajidada iyo meelaha la isugu yimaada xataa social mediaha anagu waxaan ku leenahay facebooka guddiga wanaag faris waxaan ku leenahay mataqaana facebook waan ku leenahay waxaa nagu kalifay inaan soo galno waxa weeye inaan dadka uga sheegno wanaagiya iyo khayrka xumadana uga reebno oo u tilmaamno dariiqa sax ee wanaagsan ay adduuniya aakhira ku liibaanayaan axmed khaalid faarax aerial tv hargeysa